waxaan rabaa runtii inaan u mahadceliyo wasiirkii hore oo wasaaraddan anigu marbaan hadda ka horna marbaan imid runtii xilligeedii markaas meeshay maraysay iyo hadda meeshay maraysay aad bay u kala duwan yihiin marka waan u mahadcelinayaa muddadaa kooban ee wasiirku joogay runtii sida wanaagsan ee uu u shaqeeyey ee wasaaradda isugu dubarhiday ee wasaaradda iyo partner iska la shaqeeyey isugu dubarhiday ee wasaaradda iyo dowlad goboleedyada ee dalka ee uu runtii isugu dubarhiday aada iyo aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan ee shaqaalaheeda dowladda iyo madaxdeedu ay isugu tooseen ay u wada shaqeynayaanna waa ku mahadsan yahay in alla intaa wasaaradda ka shaqeysaa madaxda iyo shaqaalaha dowladduna ee wasaaradduna aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay usoo dhoweeyeen wasiir cabdisalaam ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadda iyo sida wanaagsan ee ay iyagu u wada shaqeeyeen ulana wada shaqeeyeen dhammaantood in alla intii wasaaradda ka shaqeynaysay aada iyo aada baan uga mahadcelinaya mahadsantihiin doctor cilmi runtii wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee soomaaliyeed oo si wanaagsan runtii dadko dhan ay u wada garanayaan aqoonyahan soomaaliyeed economicsta dalkan usoo shaqeeyey sida uu sheegay isagoo xildhibaana marar fara badan aad ku aragteen isagoo guddiga maaliyadda ee dalka iyo dhaqaalahaba ka mid ahaa analyst ahaa ka hor professor ahaa aada iyo aada usoo daraaseeyey howlahaas dhaqaalaha kadibna wasiirkii maaliyadda ahaa xilli adag runtii waa runtiis kasoo shaqeeyey dalkan miisaaniyaddiisa iyo sidii la isugu miisaami lahaa waxayna soo galaa iyo waxaay naga baxaa runtii dadka ugu muhiimsan ee lagala tashado maxaan ku dhahaa kana soo shaqeeya aada iyo aada buu u mahadsan yahay waxaan rajaynayaa maanta wuxuu kusoo aaday wasaaraddan xilli aada baahi loogu qabo deen cafiskii baan kasoo baxnay waddankeennu hadda wuxuu usii jeedsaday dhinaca developmentka iyo horumarka ayuu usii jeedsaday waxaa haddaad horumar maqashana base ah infrastructureska ayaa base ah marka waa xilli loo baahan yahay in dalka uu cagta saaro jidkii soo celintii wixii burburay iyo horumarinta wixii aan horay u jirin iyo dalka in la hormariyo oo laga dhigo waddan casri ah wasaaradda waxaasoo dhan looga soo galo ee albaabka looga soo gala ahna waa wasaaraddan marka wasaaraddan mas-uuliyad aada u weyn ayay xambaarsan tahay expectations aada u weyn ayay dadka soomaaliyeed iyo qaranka soomaaliyeedba ay ka qabaan ay ka sugayaan mashaariicda hadda ay gacanta ku haysaayna waa mashaariic la arki karo oo wax weyn ka bedelay magaalooyinka iyo eriyooyinka laga fuliyo waxay ka bedeleen bilicdoodii waxay ka bedeleen dhaqaalihii waxay ka bedeleen isu socodkii dadka iyo muwaadiniinta soomaaliyeed maxaan ku dhahaa la dhibanaa runtii jidadkaas maritaankooda anigu mid ka mid a haddaan tusaale u qaato Kismaayo waxa weeye markaad kasoo baxo gurigeyga oon tandan magaalada aan hoos ugu degayo waxa ay ugu qaadan jirtay ugu yaraan 15 ilaa 20 daqiiqo anigoo weliba aan fogeyn inaan magaalada bartankeedii aan gaaro laakiin hadda wax ka yar 5 minutes ayaa lagu tegi karaa marka waa meel waxaana fududeeyey oo waxaaso dhan sidaas yeelay waxa weye waa jidka laamiga ee quruxda badan ee ay wasaaraddani ka hirgelisay waayeen waxaa runtii maxaan ku dhahaa guul ah in hadda sida la sheegay ay degsan yihiin kuwa jidad cusub kuwo kalena ay soo socdaan
wadankuna sidaas ayuu u sii socon doonaa hadii la yiraahdo. Waxaa muhiim ah dalkan inaan ka fakarno sidii aan u hagaajin lahayn cashwaayaadka oo magaalada Muqdisho ka tahay, oo town balan loo samayn lahaa, oo jidad wanaagsan oo maxaan ku dhahay dadka ay dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaystaan bilicda magaalada hagaajiya in laga sameeyo isku raranka samaysmay iyo waxaan isku wada dulfadhiya ee fawdada lagu dhisay in la hagaajiyo Muqdishona ay ka bilaabato dhammaan lagu hagaajiya ayaan rajaynaynaa. Buundooyinkii dalka oo dhan baa burburay oo ogtihiin oo ay ugu daran yihiin kuwa Baardheere, Buurdhuubo, maxaan ku dhahaa Luuq, iyo maxaan ku dhahaa Kamsuumo, ilaa webiga horta Jubba kuwii joogi jiray oo dhan waa burbureen. Shabeelle ayaa iyagana sidoo kale ah oo maxaan ku dhahaa dhibaato weyn ay ka jirtaa. Waxaan u baahanahay marka dhammaan buundooyinkaas sidii dib loogu soo dhisi lahaa dadkii oo waxaan ku dhahay oo kala go-ay oo magaalooyinka qaarkood aan isu gudbayn dhibaato weyn ay ka haysato, amnigii saameyn ku yeeshay, noloshii saameyn ku yeeshay ku yeelatay, inaan meesha martida loogu yahay ee la rabo inay focuska saarto ee la rabo inay ka shaqeyso waa wasaaraddan. Marka waxaan rajaynayaa wasaaraddan saa sheegay waxaa laga sugayaa wax weyn baa laga sugayaa, dadka Soomaaliyeedna inay shaqadaas ay ka sugayaan u qabato ayaan rajaynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa annaguna ka xukuumad ahaan inaan wasaaradda support garayno in aan si weyn aan ula shaqeyno hadii la yiraahdo, ayaan rajaynayaa.